hay'adda sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa caawa shaacisay in dagaalamayaasha al-shabaab ay u gacan gashay isla markaana ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd 23 sano jir ka tirsan hay'adda sugidda iyo sirdoonka qaranka isla markaana la weysanaa ilaa dabyaaqada bishii Juun ee sanadkan. War qoraal oo ka soo baxay hay'adda sugidda iyo sirdoonka qaranka isla markaana lagu faafiyay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in Ikraan oo ahay sarkaal ka tirsan hay'adda sugidda iyo sirdoonka qaranka ay al-shabaab dileen kadib markay u gacan gashay. Waxaana qoraalku isugu jiray warbixin iyo tacsiin. Qoraalka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u dhignaa sidan: ujeeddu warbixin iyo tacsiin. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la weysanaa ilaa 26-kii bishii Juun ee sanadkan. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dabagal ay sameysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa inay u gacan gashay argagixisada arxan laabayaasha ah ee al-shabaab kadibna ay dileen. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaarista kiiska Ikraan oo faahfaahsan ku wareejisay hay'adaha ay khusayso. Waxaa sidoo kale ay hay'adda sirdoonka qaranka ay la wadaagtay warbixinta qoyskeeda. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u tacsiinaysa qoyska, ehelada, iyo dhammaan xubnaha hay'adda falka foosha xun oo ay argagixisada al-shabaab ku dileen marxuum shahiid Ikraan Tahliil, Ilaahay ha u naxariisto. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku daba jirta dhagarqabayaashii geystay falkaas arxan darrad ah, sharciga ayaana la horkeyni doonaa insha Allah. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoraalkaas ayaa lagu faafiyay warbaahinta dowladda, waxaana la sheegay inuu ka soo baxay hay'adda NISA. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad waxay dhowr jeer warbaahinta u sheegtay in gabadheeda ay ku tuumayso hay'adda NISA, iyadoo muddada intaa la egna aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya tan iyo markii la waayay Ikraan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dilka Ikraan Tahliil ku eedeeyay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasin kadib qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook. Waxa uuna yiri al-shabaabka Fahad Yaasin sheegay inay dileen Ikraan Tahliil waa isagaa dilay, duugeyna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay furtaan gal dacwadeed Fahad ka dhan ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan kula talinayaa inuu xilka ka qaado Fahad, ninkaas dambiilaha ah, dalkana inuu ka baxo aan loo ogolaanin si maxkamad loo soo taago. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu mugdi geliyey warka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda oo ah in al-shabaab ay dileen. Waxa uuna qoraalkiisa ku yiri maangal ma aha in Ikraan Tahliil oo in ka badan 2 bil la weysanaa maanta al-shabaab loo saariyo. Al-shabaab dad dila ama qarxiya waa la arkay, laakiin hore uma dhicin in al-shabaab saraakiin nabad sugidda ah ka dhex qafaashaan xarumaha dowladda. Waxaase la yaab leh in hay'adda NISA aysan ka warqabin afduubka Ikraan, laakiin ay dilkeeda og tahay. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa lagu yiri tani waxay caddeyn u tahay wada shaqaynta hay'adda nabad sugidda iyo al-shabaab. Waxay kaloo digniin culus u tahay inaysan jirin cid caawa ka badqabta inay gacanta u gasho al-shabaab ama xarumaha dowladda loogu yimaado. Waxaa kaloo iyana akhlaaq xumo ah in kiiska miisaankan leh looga hadlo fariin Facebook lagu soo daabacay, maadaama mas-uuliyadda dalka gaar ahaan amniga uu mas-uul ka yahay. Caawa indhaha Soomaalida oo dhammi waxay hayaan tallaabad uu qaadi doono ra-iisul wasaare Rooble. Kow, waa inuu la fariistaa jawaab u qalantana uu siiyaa waalidka Ikraan Tahliil. Labo, inuu badbaadiyo kalsoonida iyo iimaanka lagu qabi karo hay'adda nabad sugidda. Saddex, si taas u dhacdana waa inuu xilka ka qaadaa taliyaha hay'adda nabad sugidda, lana baaro kaalinta arrinkan uu ku lahaa, lana xanibo dhaqdhaqaaqiisa inta uu baaritaanka socdo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yiri qodobka afraad in baaritaanku uu sameeyo guddi khubaro ah oo toos ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hoostaga, si maalinle ahna uu warbixin u bixiyo. Allah u naxariisto Ikraan Tahliil, ehelkeedana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waana la damqanayaa ehelka Ikraan xanuunka ay wajahayaan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dilka Ikraan Tahliil oo ay caawa shaacisay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa dul hoganaya su'aalo badan oo ay qabaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana si weyn baraha bulshada internetka looga dareemayaa dareen xambaarsan walwal iyo cabsi badan.